rabaa isagoo mudan inaan gudoomiyahayga maadaama uu kenyan yahay annaga soomaali ahay inaan political update inaan siiyo aniga iyo asaguna campaign baan ku jirnaa laakiin waxaan anugu uga nasiib badanahay anigu maxamed cabdulaahi farmaajo iyo waxaan uga jiraa ragga maanta revolutionariga asna nasa raila odingo oo yiri haddaan madaxweyne noqdo somaliland waa aqoonsanaya ayuu campaign uga jira horta hoo ogaada faarax macalin oo uu rabaa asagoo saan qadiyadda soomaaliya ugu taagan raila odingo maalintuu helo somaliland aqoonsanayo kala jaraya somaliaayaa gudoomiyihiisanasaasba ku jira waxaan rabaa inaan ka dabageeyo political updating aan siiyo adinka iyo gudoomiyaha faarax macalinba wax campaign ma aha wixii beena waa beena dhaha amisom waxay ku dishay dad shacab ah barabaraha muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir thaabit intuu soo qabtay oo soo xirxiray ayay obologina dhiibeen magtiina waxa weye ay dhiibayaan normabeentaybaamiaoolakinwaaxiriirayobologina waa dhiiban weli ma dhicin weli maysan dhicin waxaad la socotiin saddexdii boqolwaxqabadka dowladda kama hadlaynwaxaan ka hadlaynaabeeraha soo lama cayrinqaraxiiiyo ammaankiiwaxqabadkiidowladda galay baan rabaa inaan faarax u sheego waxaan rabaa dowladda uu raadinayo inay maanta dhalatay wasiirka ra-iisul wasaaraha ethoobiya inuu yidhi kugu faragelin mayno maxamed cabdulaahi farmaajo ka hor laba boqoloo maxaabiisana cid ka soo daysa hadday jirto ila ii sheegaantoddobiyo labaatankii soo noqo marka qaraxii waxaa jira shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxaa jira shabaab iyo shabaabow shabaab waa la yaqaanaa duurka ku jiraan shabaabow waa nimanka political failureka ah oo maalintii dhoweyd ka dhaaranayay gobollada dhexe oo 1991kii dibta noo celiyey waxaan qirayaa inay dowladana ku jiraan qaraxan internalna uu yahay raggii shabaabowga ahaa oo political failureka ahaa inay iyagu soo hogaamiyeen tofalsiidayn baa la yidhahdaa annaga waxaa la yidhahaa kilgasha ii banneen inay iyagu u banaynayeen maxaa kuu soo haray roma did not build one day securityga waa la gaarayaa waxa weeye 8 bilood bay dowladdaanu jirtaa inta qara waxaa dhacday ma ogtihiin imisaatiyo hore dhici jirtay goormeesase maxaana maanta la joogaa waxaan idin leeyahay don't try to run before you could walk haddii qofku waxa weeye wax walba markaad adkaysiin oo maanta lagu bixinaayo meeyarkii london uu ka tacsiyanayo caalamkii oo dhan noo kala tartamayaan waxaan leeyahay waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidosidii uu u sheegay baldhimankii imaaraatiga keenayo turkiga maanta waa yimaadeen waxay keeneen wax la taaban karo way nala safteen war united imaaraat carab maxay noo keentay waxay noo keentay inuu cumar cabdirashiid caawa uu joogo magaalada la yidhaha nairobi shariif xasan uu imaanahayo inay joogaan bahalkii axmed madoobe iyo ay rabaan 30 ilaa 40 xildhibaan inay keensadaan halkaana ay ku kambeyn gareeyaan maxamed axmed al cuhmaan iyo isaguna kambiiska hustel ay wada degan yihiin safiirka soomaaliya soomaaliyana la rabaa in lagu kala furfuro faarax macalin iyo kenyankuna waxay ku mahmahaan siyaasada umbaya macasho umbaya markii siyaasaddiinu qalqashana aad saanoo kale taxsi aad u dhigtiin marka waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed intay authority-ga ka soo qaataan warqad kuwa raba inay political campaign ka dhex sameeyo kenya ha ku mudaharaadeen baan leeyahay si establishmentiga loo helo maasantahay baad ku leedihin suga waan dhameynaynaa kambeynkaada fuaad kale heshii maalin saacad kaamil waktigiisa si fiicanwaadasho waktigiisa siisaacad kaamil qaade nin kasta ammaan waxay ninkaada ammaaninta ammaantaayada waxba anaga meeshaasiitu anugu inaan nin ammaanin oo ma imaanin nin shaqa isiyan raylana ima siinin kuwana ima siinin kuwa ka duwanay mag anugu waxaan ka hadlay dadda soomaaliya haylaan aabihii awoogii kuma dhacay inuu soomaaliya maaragtay wax annaga aanan haalkahe weygana muusan dhigin waana qowsan suganaa kuu sheegay waxway mogta beenbeen baa loo baahan yahay waa laga yar ficaya xoogaa yar baroorad iyo meelahan iyo jaad iyo saaxiibtinamo yar iska jirtaa wixii ku saabsan akhiiran soomaaliya horta in lagu haweysto in lagu kala gogooyo horta meel adigaa sirtee maamarka hore